بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن قدهان باخيارتها ودى نقدها ونا ساي هل كان وحرون توراركا يتليفيشن كمضى حبنان استارتي في كلي هاي مقالدة هرقيسي عاصمو دوا هدلك سوماري لان وحلا سو قاريها من تانو ديسو قد من شرني قدهان باور وحانو دين كهيني أرلا دا سوماري دو دكتي عالم كينتي سكره هديرا بيد مينتو نهو دا قوة دا سوغان هاي وحيدين ورامي دوناني قوة حرير كوسار قوضا بدا وراركا يقو قد دور روننا وحاكمي دا xildhibaano muddooyinkii u dambeeyay ku xidhnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta xurriyadoodii dib u helay. Musharax Axmed Xweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliland waxaana u dhaliilay u soo jeediyay xukuumadda madaxweyne Biixi. Dugsiga Safa oo abaalmarina guddoonsiiye ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ee ka dhacay guud ahaanba Soomaaliland. Wararka idaacadeenu idiin haynana waxaa ka mid ah koox tuuga ayaa dhex ka geysatay guriga taliyaha ciidanka booliska ee waddanka Koonfur Afrika. Dowladda waddanka Kenya ayaa si kulul uga jawaabtay eedeymo uga yimi waddanka Jabuuti. intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee saaxiibayaal daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynan u gelin, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.